gadashan oo ahayd mid ay dhigeen beesha xawaadle isla markaana lagu marti qaada beesha habargidir ayaa looga hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin iskaashiga labada dhinac iyo sidii loo wanaajin lahaa wadajirka iyo dirisnimada ka dhexeeya labada beelood. Kulankan oo ahaa mid hordhac u ah labada beel ayaa lagu ballamay kulamo kale isla markaana looga tashanaya arrimo badan, iyadoo shirka labadaasi beel ay ka dhex muuqanayeen siyaasiyiin xildhibaano hore, waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa shirka gudoomiyaha golaha hogaaminta beesha habargidir Profesor Cabdiqaadir Maxamed Shirwac, iyo sidoo kale madaxweynihii hore Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cosoble. Gabagabada shirkan ayaa si wada jira waxaa warbaahinta ula hadlay madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cosoble iyo sidoo kale gudoomiyaha guddiga siyaasadda ee golaha habargidir Maxamed Aadan Tiici, iyagoona ka warbixiyay kulamada dhexmaray beelaha. Beesha xawaadle waxa ay casumaad u fidiyeen walaalahood beesha habargidir oo runtii si qurux badan ayagana uga soo qayb galay ilaa iyo gudoomiyahooda hoggaanka beesha habargidir iyo odayaasha runtii beesha taladeeda iyo intaba gacanta ku hayay. Casumaaduna waxaa saldhig u ahayd in awalan ay beesha xawaadle u mahad celiso, u muxuu ahaa yacni hambalyeyso guddiga iyo maamulka iyo hoggaanka ay beeshu samaysatay, iyo dadaaladii nabadaynta ahaa ee ka dhacay muxuu ahaa deegaankeeda ay ka samaysay, iyo isxilqaanka ay ugu istaageen inay runtii dekedda muxuu ahaa hobyo inay dhisaan oo deked dalku u baahan yahay ah, deegaankuna u baahan yahay, sidoo kalena in bal walaalnimada iyo wanaagga iyo talooyin badan ee dalka ah ku saabsanba intaba in layska waraysto. Runtii wuxuu ku dhacay oo ku qabsoomay jawi aad u qurux badan, jawi runtii maxaba leh, jawi isu soo dhowaansho abuuray, oo labada beeloodba ay runtii yacni u arkeen in loo baahan yahay in la sii kordhiyo iskaashiga, in la badiyo deegaanada dariska laga yahay muxuu ahaa dhinaca Hirshabeelle iyo dhinaca Galmudug labadaba, in muxuu ahaa nabadaynteeda iyo arrimaheeda layska kaashado, la xoojiyo. Howlahaas oo idil ayay ahaayeen, si qurux badan ay noogu dhammaadeen, waayna sii socon doonaan shirarkaas insha allahu tacaala. Marka koowaad, ilaah baa mahad iska leh. Marka labaad, waxaan rabnaa inaan u mahad celino anoo ku hadlaya golaha hogaaminta habargidir magacooda. Waxaan rabaa inaan u mahad celino maaragtay qabiilweynaha xawaadle oo nagu casuumay shirkan, uu hogaaminayo gudoomiyahooda iyo siyaasiyiintii uu ka mid yahay Cabdullaahi Cosoble oo ag taagan, iyo sida sharafta leh iyo karaamada leh ay maaragtay u yimaadeen weji furan noo tuseen, isla markaasna ay runtii ka hadleen wax loo baahan yahay oo ahayd maaragtay sidii laisu kaashan lahaa dad walaalaa layahay, laba maamul oo darisa layahay, laba qowmiyadood oo wada degan oo walaalaa layahay, taariikh horena lahaa sidii maaragtay laisu kaashan lahaa, loo wada shaqayn lahaa, nabad loogu soo dabaali lahaa Soomaaliya looga shaqayn lahaa, oo maaragtay wanaag looga shaqayn lahaa. Runtiina waa ka ajiibnay, aadaanan ugu faraxnay maaragtay casuumaddaas ayna casuumeen. Waxaanan ballan qaadnay inaan maaragtay gogol kale annagu aan dhigi doono haddii Ilaahay yiraahdo, haddaan nahay golaha hogaaminta habargidir, inaan gogol kale dhigi doono, qabiilka xawaadlena u dhigi doono, kadibna aan ka wada sheekaysan doono sidii maaragtay horumarkaas la yagleelay loo fidin lahaa. Waxaan isku soo qaadnay inaan maaragtay maadaama aan nahay dad deegaan ah oo gobollada dhexeena deegaanka ah dariska ah, laba maamulo dariska ah, magaaladii Muqdisho iyo dhinacana dad dariska ah walaalaa nahay, inaan ka wada shaqeyno sidii dalkan maaragtay soo maray xaalado badan iyo marxalado badan loogu samayn lahaa qaybteena aan ka noqono qayb wanaag ah oo maaragtay taariikhna aan ka galno ka reebno. Waxaan kaloo isku soo qaadnay sidii aan u wada dhisan lahayn dekedaas hobyo, oo runtii aan ku casuunay walaalaheen maaragtay Hirshabeelle iyo qabiilka xawaadle iyo inta kale Soomaaliyeedba inay dekedaas aan wada leenahay aan wada dhisanno, iyaduna maaragtay waa naga ajiibeen.
shirarka kalena insha Allah waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan inuu shirka ku dhici doono. Abdullahi Farax Nuur Yiriso, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.